ninkaas halkiis waxa ku jira kaliya saaxiibana topican kale oo la fadhiyo maxaa meesha ka yaraba in martin uu suu yahay yaa soo hadal qaada saaxiib rag bay noqon karaan annagu saaxiibana umbu hadalkii ahay saaxiibana waa nayraha naga dhige wax kale meeshi ma yaalaan bay martin inaa inta ina ku ahay laga baba hadlire maalida dulbaanta joojiya qof kale ku dhisan yahay ma su'aal aan ku weydiiyaba aadoo si qaadanaya ku darsanaya darweesh waa nin daaroodnimo ku baanaya adiguna nin hawiya tahay wuxuu taagan yahay adigoo hawiya ma iska ka dhicin kartaa ee ma iska dhicin kanaa waa saas weynimadu waaya horta waxaan ku sheegay daaroodka dad baqashaan dabeecadooda waxaa ka mid a anugu nin hawiyaha na halka soo kara waxaan ku wiri daaroodka laba afqaribay lahaayeen labadana waa saqeeleen maduushay qaboojiyahood bay ahaayeen ninkaas waxaan sugay inuu dhaho nimanka daarood ma saqeerin ee waa laandheerayaal ee anitem usoo fariiso laakiin wuxuu wiri dadkaa ogtaa inay liitaan badcabarta ayagu meeku qaatay isla daaroodkii madaxka garaac labada ninaa sheegay yuu sii baxdiray wuxuu ka dhigay wax baktiyey oo aniga shaqaale yahu ka dhigay hadda ninku nimanka ka hadlaa waa daarood ninka uu mataqaanaa la hadlayna waa hawiye nimanka uu bahdilayna waa daaroodkiisi difaacda qofka daaroodka horta inuusan meel jirin micno badan lahayn qadiyad lahayn horta intaasa ku fahmaysiin waa iska faanfaanaan mooye niman siyaasada u bilaabanta ama fahmi karo oo nala jaan qaadi kara maaha halkii la rabay inuu aniga raggiisii tun ka saarto uu ka hadla laandheernimadooda iyo inay weli activiyiin nool yihiin iyagoo ku leeya waxaas waa wax baktiye oo adig kuu shaqeeya uu leeh horta qodobkaas waa qodob qodobka labaad markuu sheekeynaya wuxuu yihi waa kurtu ninka daahir calisow nin macnaha minority waxaa ka jira adduunka iyo majority wuxuu sheeganayaa darwiish muxuu sheekeya inuu yahay majority how you can say majority ana amaan kula fariisan karaa in haddii halkaas bool lasoo dhiga aan shacab lahayn iyo qol daarood la joogo oo looga badinayo boolka oo shacbiyad aan haysanin oon taageereyaan lahayn how so haddii hadda bool lasoo dhiga laya codaynaya lama hadli kartid ninkaan wax micnaa malaha boqoraa tahay boqorka dhunka gacantuu taag bisaa dhunkado laysoo qorayo se aad idhi kartaa challenge ma fadhidaa iyo waxmaan samaheyna se idhi kartaa nin dadkiisi watay niman dadkiisa wadan seyba u sheegasan karaan inay shacbiyad leh iyo niman shacbiyad lahayn oo wax shacab ula socda ay jirin sey u fariisan karaan horbalbool soo dhig qabiilkaagaoo maaha bool usoo dhig ninkii horta inuu shacbiyad watay ka aragna shacbiyadsubaana laba tartamaa meeshan la galaa mid waa bool midna waa konis boolka qaado hawiy daarood baa tartamay hawiyaa badiye boolka halkaa iska dhig kan koniska ma u ogoshaa isaga yes haddaad u ogoleen iska dhici kii buulka adaa ku guuleystay lakin isaga wuxuu tagaya kan koniska anaa guuleysanaya haddaad beenta way aad leedahay la tartam haddii kale buulkaad guuleysatay adiga buul besaad haysataa konisna isaga haysta wixii konis ah saasaa midna koniska ku sarreeya midna buulku ku sarreeya horta aniga fiiri marka aniga leh boolka soo dhig dan minis in aan leeyahay daarood meeshaan awood kuma laho oo boolka waxa ka maaha laakiin waxaa sheeganaya waa inaad fahamtaan markaan sheekeynayo anigu horta yaan ah marka hore waxaanaha boqorkii hawiye boqorkii inner somaali isla markaana ah boqorkii daarood boqornimo daarood ayaa sheeganaya markaan meesha fadhiyo marka ma dadkan boqor ku ahaya aniga aan la qaataa koris war ani waxaan leeyahay shacabkuba anay la socda daaroodkii dhan boqortahay meesha daarood meel fagaara oo 7,000 qof intaa wareysaa laygu doorta oo laygu codiyey wara ma maqlaysaa aniga waxba adeer ma maqlaysaa whatsapp qoraal anu dhigayso aniga adigu waa kulanay aniga adigu waa soo fariisanay anigu whatsapp waxba kaagama soo qoray aniga iyo adiga wixii aan istarnay banaankaas ka sheegay laakiin aniga adiga qabiil kumayna heshiin daarood war waxaan oga sheegay adiga xitaa wadigataa caawis waxaan maxrasiin waxaan yaa ku weydiinayo maxaa ka sheekanaysaa hadda ila tatan no ani boqorka daarood ma kule waxaan kala ka sheegay waxay yihin war boqorkaagii waa gacanta dhunko boqorka daarood waa ilaahay laakiin amaanduulaha daarood waa aniga fak unio maya anaga kuguma haystaba amaanduulaha daarood kuguma haystaa waata xilkaas maba kugu haysta xilkaas ani sakariya macnaaga maqashaanoo sheega